madaxweynaha maamulka khatuma cali khaliif galayd oo maanta jirjir ay ku qabtay magaalada woodward ayaa waxa uu si weyn uga deeriyay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada khatuma cali khaliif galayd ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada khatuma ay marba mar ka dambaysay si aad kaaraysa isagoo rabaaq u jeediyay beesha caalamka hay'adaha iyo cid kasta oo muxsiniin oo ka qayb qaadan karta gurmadka loo sameeyay dadkan ay saameysay abaartu waxaan rabaa laba arrimood inaan hor dhacsado oo midna ay tahay arrintan abaaraha midna ay tahay arrinta nabadgelyada arrintan hore abaaruhu runtii waxaynan hore u arag iyo aad moodaa dhulka inay ka socdaan waana muuqatay bishii November iyo December iyo yaan walwalkayaga markaaba muujinay ilaahay marka uu isagu mahum oo isaga qaniye isaga khayraadkiisa bixiya laakiin wixii uu looga bartay markaaba waa noo muuqatay bisha April in uu guga sidii hore looga bartay inuu bisha April wiiga oo labada wiiga dhexda waxay bilaabmaan calaahay xaal wixii aan ka baqaynaba waan nahayaan xoolihii waxaan u malaynayaa in badan hadda waaba baxday dad badan oo dibadda muxuu aan magaalooyinka tuulooyinka iyo magaalooyinka joogin baa hadda kusoo qulqulaya magaalooyinkii xoolihiina calaf la-aanta iyo raadka waxaaba kaga daran cudur si ba-an bay u baxayaan wax soo doogi doona allaahu yaclam arrintaa waxaan baaqan u fidinaynaa international community-ga ama bulshada caalamka dowladaha kan aan deriska nahay iyo oo ay ka mid yihiin dowladaha khaliijku iyo wixii muxsiniin oo dhan ama waddan gudihiisaa joogin ama dibaddaba ah abaartu dalka waa wada haysaa sool iyo sanaag iyo caynna weliba waa sii kala daran yihiin laakiin dee qof walba meeshiisa hadday ka hesho waxaan u malaynayaa inuusan garowshiyo badan ka bixinaynin dadbaa adiga kaasii liito oo kaa xun isagu intiisuunbuu ka hadli karaa arrin yaab laa socota kulley anigu sheeko iyo shaahitoona kuma maqal xoolo cunno la siinayo oo galay iyo qamadi iyo oo halihii caruurta loo lisiiyey iyo caruurtiibaaba casho iyo quraac iyo qado qaybsanaya waa waxaana weligii hore sheeko ugu maqal arrintaasu meel adag bay maraysaa kolley ilaahun baana ummaddan wax gaadhsiin kara waxaan hadda u haynaana maay jiraan meelana laga ballan qaaday oo gurmad iyo wax ku jira oo dalka Maraykanka iyo dowladda maaha laakiin dad shacab oo dadaalaya waa jiraan dowladaha khaliijka dad uu ku nool oo iyana dadaalaya waa jiraan dad baayac mushtar oo soomaaliya oo kolley u badan dalka Jabuutina horena wax waa noo tareen haddana waa ballan qaadeen insha allah waxaan rajaynaynaa waxaas in deg deg wax nooga soo gaadhaan somaliland waa marinkii magaalada uun berbera kolley waa meeshay wax soo marayeen dad badan oo dibadaha jooga oo hay-adahaas oo ay ugu muuqato wixii somaliland loogu talagalo kolley inay somaliland ka mid tahay iyaku say wuxuu fiiriyaan dee sool iyo sanaag iyo cayn bal qolyaha abaaraha ee somaliland iyo kuwii shararka qaybgalay iyo intaba way saragnay waa soo ballannay insha allah waxaan rajaynaynaa wax deg deg in uu nooga soo gaadho insha allah ilaahay baase qaniya oo dadkan wax gaadhsiin kara isagaan mar walba baryo ula noqonaynaa inuu ummadda tan culayska uu ka qaado arrintaa intaasaan ka odhan lahaa arrinta kale madaxweyne cali khaliif galayd ayaa dhinaca kale baaq u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka sool isagoona ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda geesta kalena madaxweynaha ayaa hambalyo u diray wafdida culimada ee u kacay arrintan ee hogaaminaya sheekh cabdinaasir xaaji axmed isagoona sheegay madaxweynuhu in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan niman culimo ah oo isdiray iyo arrintaa culus laascaanood iyo aagga ilaa sax dheer ilaa dharkeyngeeya ka aloosan
isdiray iyaku haddana maalmahan ku shirinayay gudiye ka kala socda labada beelood ee arsame iyo khayr abdi iyaka shirinayay shuuxdaas culimadaas iyaku isdiray ilaahay ka jaasa mariyo annaku laakin kalsooni buuxdaan ku qabna labada beeloodna waxaan baaqan aan rabaa inaan u jeediyo war hadii idinku aad isu iman weydeen hadii idinku wax idin dhex yaala iyo waxaad isu tihiin aad garan weydeen oo aqli iyo xikmad loo isticmaali waayey war cid kaloo idin soo gurmanaysaana ma muuqato nimanka culimada ah yaan jeclahay inaad la shaqaysaan inaad hawsha waxaan aaminsanahay dad idiin dhexa oo ehelana waa yihiin waxaan iyana runtii jeclaan lahaa maamulka khaatuma diyaar buu wuxuu u yahay maamulka Somaliland inuu arrintan la iska kaashado laga wada shaqeeyo maamulka laftiisa ruu colaado iyo dhibaatooyin badan oo soo jireena muuqda oo ay tixgelin mar walba in la tixgeliyo ay mudan tahay waxana laga doorbiday hadda in laga wada hadlo waxaan umaleynayaa maamulka Soomaaliland isaga laftiisa in kalsooni ummadda Ilaahay ay ku abuureyso isagoo u sacyi gelaya oo dhab ah sacyi gelin dhab ah oo aanu jecel lahayn inaanu kala shaqeyno inuu arrinta u soo banbaxo ragaanu ka ballansanahayna waaba jiraan arrintaasu abaar iyo colaad dadka kan labaduba uma wada adkaysan karaan mid walba keligeedayba dhabar jabin u tahay haddayse labaduba ay ummadda ay mar ku soo wada beegmeen waa arrin runtii aad iyo aad u culus waa arrin aan jecelahay labada beelood in ay dad hadda la isu soo jiidayo oo waxay isu yihiin iyo waxay isu noqon karaan lagu hanuunin kara maaha waxay isu yihiinna waa yaqaaniin ilaahayna inuu iyaka isbaday oo meel ku wada abuurayna waa yaqaaniin waxaan jecel lahay hadday iyaku isdiri waayeen oo ku aadi waayeen nimanka culimada ah inay kalsooni buuxda siiyaan kula shaqeeyaan annaguna waa ballan waa kula shaqeynaynaa wixiina looga baahdaba maamulka khaatuma haddaanu nahay waxaanu ka hakranaynaa ma ay jirto waxaanuna baaqan laftiisa aan Somaliland maamulka Somaliland aan jeclahay iyana si sugan in ay arrinta doorkooda ay uga qaataan oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwa iyo kuwi kale ee ama hadda weli taagan ama kuwi kale ay nagu soo baxsadaba meel in looga soo wada jeesto labada arrimood intaasaan jeclahay inaan ka idhaaho Cali Khaliif Kaleid ayaa baaq u jeediyay qurba joogta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same isagoona sheegay in iyaguna ka soo qayb qaataan sidii loo damin lahaa loona joojin lahaa colaadaasi baaqaygan aan iyana jeclahay inaan ku xuso qurba joogta labada beelood in badan baa labadooduba dibadaha ka joogta qaar ka mid ah fidmadayba ka mid ah qaar qurba joogta ka mid ah fidmada meesha taala iyay ka mid yihiin kuwaas uma badna laakiin in badan oo aan wax badan ka qabanaynin ayaa jirta waa laga yaabaa kulli loogama baarmo arrinta tan nin Cali Ismaaciil Guraase la yiraahdo dalka Sacuudi Arabiya ku nool inaan saaxiibnaha muddo badanna isna qiinay ragga isagoo kala ah ee waa nin la yaqaano waa nin ay aad iyo aad u dhibayso waxa meesha dhibaatada ka aloosan isaga iyo waxa la midka ah ee soo kicitaami kara ee iman kara waa jecel lahay inay yimaadaan wixii aan iman karayninna inay meel uga soo wada jeestaan arrinta tan oo dadku hawsha isku bartaan oo khalad waa la geli karaa ibnaadan dhan baa khalad gelaya marka kan in khaladka lagana waantoobo wixii waajibku uu yahayna nabad baa wax walba iyo walaalnimaa wax walba ka macaan in taa meel looga soo wada jeesto oo dadka qurbaha ee labada beelood iyo inta kale ee reer Suuli iyo Sanaag iyo Cayne na inay arrintaa ku taakuleeyaan uguna duceeyaan
عدي مركا أي أمو قطو إن يقدرينه لبضع بيلود أما أفراد كم إذا لبضع بيلود إن دتك أمد الرسول يسناجي عين ده أي أجدان أو كل يكون بأهلة أهلة إن وحي أي بريشر أما ولا يساري كران إن يرمها كان أي كوان توبان ده ينوى أطلع سكرية محمد عيسى وداني وركة تلفزيون الصومالي نيوز وود.